magaalada Hargeysa waxaa warbaahinta kula hadlay safiirka dalka Imaaraadka Carabta Soomaaliland u fadhiya Baashe Cawil Cumar waxaanu safiirku si weyn u bogaadiyay xidhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliland gaar ahaan kuwa xisbiga mucaaradka ee wadani isagoo ku amaanay go'aanka ay ka gaareen sadiga military ee dawladda Imaaraadka Carabtu doonaysay inay ka sameysato berbera waxaan runtii farxad mudan mudanayaasha labada gole oo cod aqlabiyada ku ansixiyay heshiiska waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa mudanayaasha 28ka xubnood ee xisbiga wadani oo aan runtii si wadaniyad leh oo ka muuqato ugu codeeyay barnaamijkan iyagoo ka daayay ducayn iyo inay wax xun ka hursadaan eegayna maslaxadda iyo danta waxay ku jirto taa ayaa dan wixii dalka u dana ayaa qaranka iyo inaga iyo individual qof walba u dana ugu dabeyti Soomaad waxa jira kulay fulaxanti ma moogana dad badan oo hadla waxay raahan talada dalka isaga barkulay arrimahaas bal arrimahaas aad ku soo gaareen kulay ma mooganida ka war een bismillaahir rahmaanir rahiim horta arrimaha een de aynkaas dadka sheega waa dad wax badan oo aan jirin TV yada ka sheego hadla inta badanna de anigu kama jawaabo runtii oo nin de een waxaan filayaa inaan dadkii kaga baran TV inta soo taaga maalin walba ay iyo daflagaado dusha laga suuro ka jawaabaya waayo waxaan jecelay in waxa ay hadlayaan hadalladooda kaga jawaabno wax qabad iyo horumar ummaduna noqoto markhaati haddaan wax xun sameynay iyo haddaan wax kharriban sameynay inada shacabku noqdaan dadka kala saaraya anigu laba sano xilka haylay oo madaxweynuhu ii dhiibay labada sano xilka la hayay wadanka dalka Imaaraadku saddex mashruuc oo waaweyn oo ugu horreysay shirkadoodii Fly Dubai oo imika inuu ognahay faa'iidada ay noo keentay kalsoonida ay abuurtay inuu dunida inagu soo xidhantay oo shirkadda weyn international ka marka laga reebay Ethiopian Airlines ka timaada ayaa timid qaar baa ay ka dhigay iyo lahaa de maaragtay safiirku isaga waxaan wataa isaga sheer buu ku leeyahay oo xumaan ka dhigay umaanu joojina way socotaa dhamaantu shacabku waa arkaa.